tiina een sekri iyo ku salaama inaad aad u mahsan tahay een qofku bilaa aadan kama aragtay adii oo yaani qof dooqis uu doorto ama uu jeclaado ani kun ragan ka soo doortay u boos ma fahanti marka in maanta dhan lay daba socdo dad aan waa hore shukaansaday dad ay daba socday wax aan ka tagay balaay qashin inay daba ciirsan waa qalad een nin landheeran guursaday de aniga abeen nin qabiilkiisa la yaqaan oo landheera oo abgaal oo cida filadan u geeyay fahanti oo waliba daawud ah marka hal iga dhamaado saasaan leeyahay marka ragga daba socdo raggaas ilaa xalay hadlaya u jeeda xataa qaarkood oo aniga aan garanayn oo aan xasuusanin marka iga haraan leeyahay aniga nin waa helay kaaraba waa helay waana haysta landheera landheera dhalay oo cumar finish iyo muus waa qabiilka keliya jufada keliya ee 400 baabuur oo technical keeni karta weeye landheeranimada lagu sheegayo landheeran lagu ar waxaan qacwa dhaafeen ya waxaan qacwa dhaafeen laa ilaahay guroyay dhisagaalka abgaal ka guursatay ay nin af soomaaliga hadda bartay la daba ordayaan daarodkan ya nin af soomaaliga hadda bartay hadda af soomaaliga hadda u barayay warkaana ya warar badan hor u soo arko u egya ya meesha waxa ka soo socdo iyo wibiga yaa weyn waay ya waxa ka soo socdo iyo wibiga yaa weyn waay ya meesha abu jeeda waxyaabo weyn ka soo socdo ninka la yidhaaho nimcaan girkoombe ya nin keligiis qabiil ka jooga keligiis ya inni sagaalka abgaal ka dhashay ee filada fadhiyo ee haddana wadar wax buu dhana ees barbar dhigaya ya waxaa wardaaroodo bixishoonaysiin miya dhibaana soomaaliyo dhan xildhibaan weligiis ku yeelan ya hal xildhibaan kulahayn ee nin jifada hooso oo abgaal ka yahay ay saddex xildhiba afar xildhiba ku fadhiyaan saddex xildhiba ayaa senator ya waryaa ilaahay yaqaana oo rasuul yaqaana midda kaleento maashaan ya qacdaa hadda koor inaga yiirtay bugta qacdaa anaga hadda koor ee naga yiirtay ya qacdaa waaba rababa waaba sugaayaba ya dumeeshaa taa ku taageeraba ya qacda hadda ka hor ay naga yirta asaa laalinay fadhabaya haa gabartaas walaale heeray sidaas tiri ay haddaba yaxaa soo dhawaad ya waraa nin landheeraha guursada iga hera ayga daba neef dhibine haye ya haye ya meeshaan sheekada mukhtaar baacu waa kasoo dhowdaha kowdhe ya meeshaan ilaahu guro yahay faa'iida ka imaamaysa kowdhe laakiin mid walbo aniga harisher waa taageersanaa dumaashi waa kuwa taaba aniga ya ya aniga ma iloobo moogta ani wixii dhaco ma iloobo ya waad noo aartay kheyr allah ku siiyo kowdhe waad noo aartay hal meelaa noo dhiman muga hal meelaa noo dhiman meesha kalena waa sugaynaa ya aniga walaashidada mukhtaar baacu soo wartay inuu adiga biri kusoo fadhiisaa yaba boogi laakiin waa idi salaamaya kowdhe ari waa kuwataa birina garabkaaga haddana garabkaaga halaasagaa ballan qaadaya dumaashi ani waa kuwataa ya waa idi salaamaya aad iyo aada idi salaamaya ya aad iyo aada idi salaamaya meeshaan meelaa soo arkay wagtee.